Hoggaanka maamulka khaatumo isteed Cabdalle Maxamuud Heebe Cagalale oo shir jiraad ku qabtay degmada Buucam ee gobolka Sool ayaa waxa uu ka hadlay diiwaan gelinta qabsoonta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne Hoggaanka sidoo kale waxa uu ka hadlay shaqaaqo ka dhacday laba maalmood ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo keentay dhimasho hal qof iyo dhaawac hal qof oo kale. Madaxweyne Hoggaanka arrimaha ka hadlay waxa uu yiri: waxa ka bilaabatay raxan bismillaahir rahmaanir rahiim, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa ka bilaabatay ayaan darro aad iyo aad dadka kan mustaqbalkooda iyo noloshooda dambaba u daran oo ay wadaan dhulkaas Soomaalidiidka ah ee dowladda waqooyi. Run ahaantii dhowaan waxaanu bilownay wadahadal magaalada Caynaba ugu dhex maray maamulka Soomaalidiidka iyo reer khaatumo ku dhex maray ama maamulka khaatumo, kaasoo ujeedkiisu ahaa bal in wax labada ummadood ama labada nation ee maxaa kuraday dhulka Alla ku wada beeray bal sidii ay u wada noolaan kari lahaayeen iyagoo maxaa kuraday siman, in bal la isku dayo wada hadal la iskaga dayo. Taa waxaad moodaa dadka reer khaatumo inay u qaateen isdhiibid marka aan eego xayalaha Laascaanood ka dhacdhacayay ama deegaanada Lugaash ka dhacdhacayay. Waxay u qaateen dadkii in la leeyahay maxaa kuraday waxaynuba galay Somaliland war annagu hal la isdhiibo maanaan oran Somaliland halagu biiro, maanaan oran maxaa kuraday waxbaan ku midoonin, jas ma wada hadli karnaa bay ahayd oo keliya waxaan ka wada hadal. Tiina waabay soo afjireen oo iyagaa dumood inay ka hor yimaadeen oo aanay maxaa kuraday wixii aan markaa ku wada hadalay aanay cisaynin. Waxayba bilaabeen xasuuq dadka shacabka ah in si sahlan laysaga laayo oo sabab la-aan ah. Tiraba laba nin baa ku dhintay intaan ogahay maalintii shalay magaalada Laascaanood, midna waa ku dhaawacmay, dad civilian bay ahaayeen. Waxaa lagu dilay qoryaha baroonada ah ee ciidamadoodu ay wataan baa lagu laayay dadkaas. Waxaad moodaa in dadka lagu qasbayo ama dadkiiba iyaga laftigoodu in badan oo ka mid ahina ayba isaga hogaansan tahay in maxaa kuraday ay nimankaa Soomaalidiidka maxaa kuraday waxaan odhan lahaa dadka reer khaatumo meel kasto ay joogaanba dadka gobolka Cayn iyo nawaaxigiisa degafurtii waana hambalyeynayaa, waa soo dhoweynayaa sida ay uga go-an tahay in maxaa kuraday aan taladooda layska maroqsanin oo taladooda maxaa kuraday aanay. Madaxweyne, dadka naxsana waxaa sheegtay haddii diiwaangelintu dhacday gobolka Sool, hadda kolma wareysi gusay buu hadle in wadahadalka buray diiwaangelintii hadday dhacdo barista haatana oo sandaa duqdii Sool baa la keenay, wadahadalkii Caynaba muxuu noqon doonaa? Wadahadalkii Caynaba waxaan odhan karaa waa inay waxba kama jiraan, waan odhan karaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa caddaatay faragelinta ay ku hayaan maxaa kuraday dadka reer khaatumo iyo maxaa kuraday deegaanada reer khaatumo sida aanay u tixgelinayn marka aanu eegno. Waxay arrintaasi ahaan doontaa mid maamul goboleedka khaatumo uu dib uga tashado oo uga hadlo wixii arrintaas maxaa kuraday ka sameyn lahaa. Maxaa idiin qorshaysan diiwaangelinta deegaanada Sool qaybo ka mid a la geeyo? Maxaa madaxweyne idiin qorshaysan? War waxaaba cad bool reedi in deegaanada la geeyey in badan oo ka mid ah way caddahayn la geeyey. Geynta oo keliyaba maahee faragelinta ay deegaanada iyo shacabka reer khaatumo ku hayaan baa iyaduna meesha ku jirta. Wiqihii hore u dhacay iyo waxa ka soo baxay maxsuulka ka soo baxay Soomaalilan ka soo muuqay tallaabadii maxaa kura aanu ka qaadi lahayn iyo wixii aragtida dambe ay noqon lahayd waa muuqataa in wixii wadahadalka aanu ugu yeedhno inaanay ahayn wax shaqaynaya way muuqataa. Talaanu dib isugu noqonaynaa, go-aanka la dambaystana waa soo baxaya. Anigu si aragtidayda haddaanba sii hormarsado waan arkaa anigu qodobada jabay dhammaantood waan arkaa, waa muuqdaa, waa caddahay. Warbixintii hore adiga aada weydiinaysay ku saabsanayd 23-ka haddii ay anigu positionkan markaa taagnaan baan haddii ma taagnaan, laakiin waxaan ku ikraamayaa oo nidaamku yahay in talo guud oo maamulku isaga yimaado golayaashiis ilaahay madaxweyne in go-aankaas ku soo baxo waase ka sii hordhacayaayo. Waxaa sababta aan uga sii hordhacayana keenaya tallaabooyinka degdega ah ee Soomaaliland qaadayso